adiga samar walbe waxaa ku labisan tahay jaakad ama shaati weyn meesha dadka kale fanaanad ay ku labisan yihiin oo ay xarakeynayaan. sababta adiga jaakada weyn ama shaatiga weyn ugu labisan tahay wax kale ma ahan, waxaa qarinaysaa caloosha iyo naasaha ka soo baxay. haddaan ku dhaha ka waran samarkan rajaa leedahay, fideogan waxaan kuu sheegaa afartan waxyaabood aan kuu sheegi doono haddii aad suubisid ballan waaye jirkaaga 90 maalmood gudahooda wuu isbedelaa. afartan waxyaabood oo aan kuu sheegi doono waa 4 waxyaabood oo 100% shaqeynayo. dadka aniga coachka u ahay mar walbe muuqaaladooda aad aragtaan isbedelka ay suubiyeen, afartan waxyaabood ayaa guushooda sabab u ah. hadda walaalkan fiiri, markuu imaanayay saano ekaa samar walbe jaakad weyn ama shaati weyn uu ku labisan jiray, haddana jirkiisa saano isku bedelay. walaalkan kala fiiri, markuu imaanayay saano ekaa samar walbe jaakad weyn ayuu ku labisan jiray, haddana jirkiisa saano isku bedelay. adigana afartan waxyaabood aan kuu sheegi doono haddii aad suubisid ballan waaye samarkan jirkaaga wuu isbedelaa. tan koobaad waxay tahay raashinka. haddaa calool leedahay ama aad tahay qof buuran islamarkaasna aad rabtid caloosha inaad iska jartid ama baruurta inaad jirka ka yareysid, waxaa qasab ah 100% raashinka inaad saxdid. waa inaad noqotaa caloric deficit, waa inaad cuntaa raashinku jirkaaga u baahan yahay xoogaa wax ka yar. firi, jirkaaga baruurta saaran si jirka loogu qasbo energy ahaan inuu u isticmaalo, waxaa qasab ah inaad noqotid caloric deficit. waxaa qasab ah inaad cuntid raashinku jirkaaga u baahan yahay xoogaa wax ka yar. haddii aadan ahayn caloric deficit, wax jirka ku qasbayo ma jiro baruurta jirka saaran inuu energy ahaan u isticmaalo. ogow, haddaad rabtid 1 kiilo oo baruur ah inaad iska jartid, waxaa qasab ah inaad minus tahay 7,700 oo kilo calories ah. marka haddii aad rabtid caloosha inaad jartid ama jirkaaga inaad ka yareysid dufanka, waxaa qasab ah inaad cuntid raashinku jirkaaga u baahan yahay xoogaa wax ka yar, caloric deficit. dadka qaar caloric deficit markay maqlaan waxay u malaynayaan gaajo in la isku dilaayo. firi, haddaa gaajo isku dishid miisaan wuu kaa dhacaa, laakiin miisaankii kaa dhacay si dhaqso ah ayuu kugu soo laabanaa, sababtoo ah jirkaaga muddo gaaban ayuu gaajo u adkeysan karaa. jirka markuu gaajadii u adkeysan waayo maxaa imaanayo? raashinkii awal aa ku cayishay ayaa dib ugu soo laabanaysaa, markaasna maxaa imaanayo? miisaankii kaa dhacay tartiib ayuu kugu soo laabanaa. firi, haddaad diet ku jirtid ujeedkaagana yahay inaad miisaan iska ridid, macnaheeda ma ahan gaajo inaad isku dishid. tusaale ahaan, haddii maalintii oo dhan uu jirkaagu u baahan yahay inuu helo 3,000 oo kilocalories, haddii aad cuntid 2,500 oo kilocalories maalin walbe, miisaan wuu kaa dhacaa. bisha u horeyso maalin walbe markaa cuntid 2,500 oo kilocalories, waxaa suubinaysa haddana bisha ku xigto xoogaa ayaa dhimaysa oo waxaa gaarsiinaysaa 2,200. bisha ku xigtana markaas miisaankii weli wuu kaasii dhacaa. bisha saddexaadna waxaa gaarsiin kartaa 2,000 oo kilocalories, markaasna bisha saddexaadna maxaa imaanayo? miisaan wuu kaa dhacaa. gaajana ma isku dilaysid. 2,000 oo kilocalories raashin fiican waay. haddaa cuntid gaajo saa'id ma ku qabanayso, miisaanna wuu kaa dhacaa. laakiin koob waxaa suubisaa bisha u horeyso xoogaa yarey, markuu jirkaaga la qabsado haddana wax yar sii yarey. bisha saddexaad haddana saasoo kale suubi, hal mar raashinkoo dhan ha wala jarin. waxaa kaloo muhiim ah, dietka markaa ku jirtid oo rabtid miisaan inaad iska ridid, raashinkaas aad cunaysid waa qasab inaad ka heshid borotiin kugu filan. borotiinka waa muhiim. jirka way ku adkaanaysaa dayactir inuu suubiyo, ama jirka way ku adkaanaysaa murqo cusub inuu suubiyo haddii uusan helin borotiinka uu u baahan yahay. borotiinka kugu filan waa 2 kiilo per kilo weight. tusaale ahaan, haddii aad tahay 80 kiilo, 160 gram oo borotiin ah maalintii way kugu filan tahay. waxaa kaloo muhiim ah, raashinkaa cunaysid inaad ka heshid dufanka fiican oo jirkaaga u baahan yahay. 1/2 gram per kilo weight way kugu filan tahay. tusaale ahaan, haddii aad tahay 80 kiilo, markaa dietka ku jirtid 40 gram oo faatka fiican ah way kugu filan tahay. raashinka fiican oo aad ka helaysid borotiin 100% dhammaystiran waxaa ka mid ah hilibka oo kale, sida hilibka geela, hilibka lo'da, kalluunka, digaaga, ukunta,
raashinkaas aan kuusoo sheegay oo dhan waxaad ka helaysaa borotiin 100% dhammaystiran. dufanka fiican raashinka ka helaysid waxaa ka mid ah ukunta, kalluunka, looska, saliid saytuunka iyo avokaadada iyo kuwa kale oo badan. firi borotiinkaaga waxaa la rabaa inta u badan raashinka inaad ka heshid. wixii markaas kaa dhimanna waxaa ka dhammaystiran kartaa whey protein oo kale. tan labaad waxay tahay jimicsi. markaad diet ku jirtid ujeedkaagana yahay jirka baruurta inaad ka yareysid, waxaa fiican inaad suubisid jimicsi resistant training. jimicsi marka aad suubinaysid murqaha pressure saarayo. resistant training jirka wuxuu ka caawinaa murqaha inuu dhiso ama murqo cusub inuu suubiyo. tusaale ahaan haddaad tahay qof gymka ku cusub adigoo ah caloric deficit, haddii aad ku dartid resistant training jirkaaga wuxuu suubinaa murqo cusub. laakiin haddaad dhahdo miisaanka waxaa iskaga ridaa socod iyo diet base, markaas maxaa imaanayo? miisaan wuu kaa dhacaa laakiin jirkaaga ma noqonayo saa rabtay oo jirkaaga wuxuu noqonaa skinny fat. khasab ma ahan maalin walba gymka inaad taagan tahay. wiigii gymka haddaa aadid 3 ilaa 5 maalin way kugu filan tahay. waxaa la rabaa bes muruq walba oo jirkaaga ku yaalo ugu yaraan 1 mar wiigii inaad ka shaqaysid. bilowga markaad gymka ku cusub tahay jimicsi walba oo aad suubisid wuu kuu shaqeynaa. jimicsi khaas ah ma u baahnid, waxa kaliya u baahan tahay waxa uu yahay waxyaabaha basiga ah inaad suubisid. waxyaabaha basiga ah macallin ku noqo. marka jimicsiyada basiga ah aad baratid sida loo suubiyo, si fiican aad u suubisid, intii loo baahnaana aad ka suubisid, jirkaaga wuu isbedelaa. mideeda kale anigu way igu adag tahay inaan fahmo adoo nin ah jimicsi inaadan suubin. jimicsiga qurux iyo caafimaad bes ma ahan. jimicsi markaa suubisid kalsoonidaada cirkay galaysaa. jimicsiga wuxuu ka hortagaa dhaqso inaadan duqoobin. jimicsi markaa suubisid jirkaaga testosteronki loo baahnaa ayuu suubinaa. ma og tahay hadda haddaad jirtid 30 sano wax jimicsi ahna aadan suubin, 40 sano markaa gaartid murqahaaga 8% way baaba'ayaan. 3 kiilo oo muruq ah ayaa kaa dhaceyso. waa ogahay 3 kiilo marka la dhaho afka way ka fududahay, laakiin 3 kiilo muruq ah intaanay leeg tahay. hadda haddaad jirtid 30 sano wax jimicsi ahna aadan suubin, 40 sano markaa gaartid intaan in leeg oo muruq ah ayaa kaa dhaceyso. waa wax badan oo muruq ah. waa ogahay qaar badan 30 sanaa jirtiin ama waa ka yartihiin ama wax yaraa ka badan tihiin. haddana adoo 30 sano jiro dhabarka qaybta hoose way ku xanuunaysaa. sababta dhabarka qaybta hoose ku xanuunayso ma ahan dhabarka inay wax kaaga dhaceen. sababta waxay u badan tahay inay tahay murqihii lagugu talagalay ma lihid. badanaa qofka dhabarka qaybta hoose markay xanuunto waxaa sabab u ah murqaha ku yaalo cajaraha qaybta dambe hamstringka inay laciif yihiin. waxaa kaloo sabab u ah murqaha ku yaala qaarka dambe glutiska inay laciif yihiin. waxaa kaloo sabab u ah murqaha ku yaala caloosha inay laciif yihiin. marka maxaa imaanayo? murqihii dhabarka caawin lahaa markay laciif noqdaan maxaa imaanayo? dhabarkii shaqo badan ayuu qabanaa. taasna waxay keenaysaa marka dambe dhabarka inuu ku xanuuno. marka sababta dhabarka uu ku xanuunayo wax kale ma ahan waxaadan lahayn murqihii lagugu talagalay. muruqa waa wax ku tahay, waa waxa dhaqdhaqaaq ah ku suubinayso, waa waxa ka hortagayo dhaqso inaad qoodid. marka nin markaa tahay 100% waa ku khasban tahay jimicsi inaad suubisid. marka waxaa kaloo muhiim ah jimicsigaaga inaad ku soo dartid cardio, xoogaa socod ah. socodka waxaa ku suubin kartaa gymka, waxaa suubin kartaa jimicsiga markaa dhamaysid kadib ayaa socod suubin kartaa. xataa qasab ma ahan gymka inaad ku suubisid, banaankaa ku suubin kartaa. gymka oo kale socodaa ku aadi kartaa, socodna waa uga imaan kartaa. muhiimadda ma ahan meesha ku suubinaysid, muhiimadda waxay tahay wiigii inaad suubisid 2 saacadood, 2 saac iyo bar ilaa 3 saacadood. socodka ama cardio wuxuu ka caawinaa calorie badan inaad gubtid. calorie badan markaa gubtidna waxaa kuu fududaanayso inaad sii ahaatid caloric deficit. caloric deficit markaa sii ahaatidna miisaankii aad rabtay wuu kaa dhacaa. tan saddexaad waxay tahay nasashada iyo hurdada. dad badan khaladkan ay suubiyaan. waxay u maleeyaan markay daad ku jiraan oo ay rabaan inay miisaan iska ridaan inay tahay bes muhiimadda koowaad raashinka iyo jimicsiga. laakiin taas run ma aha. haddaan ku dhaha ka waran nasashada iyo hurdadana qayb weyn ayay ka qaadanaysaa inuu miisaan kaa dhaco. saas maxaan u leeyahay? nasashada markay timaado jirka muhiim ayay u tahay. sababtana wax kale ma ahan
markaad jimka joogtid oo jimicsi suubinaysid muruqaas aad ka shaqaysiinaysid waa dhaawacaysaa. muruqaas aad trainingka kusoo dhaawacday wuxuu u baahan yahay in dayactir lagu suubiyo. marka jirka wuxuu u baahan yahay in la siiyo jaanis uu muruqaas jimka aad kusoo dhaawacday uu dayactir ugu suubiyo. dayactirkana waxa keenayo muruqa inuu weynaado. tanna waa sababta loo dhaho muruqaha nasashada ay ku weynaadaan. marka qasab ma aha weegi 7 maalin jimka inaad tagtid. qasab ma aha weegi 6 maalin jimka inaad tagtid. weegi 5 maalin jimka markaad tagtid oo jimicsi suubisid way kugu filan tahay, wayna ka badan tahay. 5 maalin wixii ka badan waa waqti dhumis. haddii ujeedkaaga yahay inaad muruq dhistid, waxaa muhiim ah ama khasab ah weegi ugu yaraan 2 maalin jimka inaad ka nasatid saa jirka u siisid jaanis uu dayactir ugu suubiyo murqihii aad jimicsiga kusoo dhaawacday. waxaa kaloo muhiim ah jirkaaga inuu helo hurdo ku filan. markaa si fiican u hurdid way kuu fududaanaysaa hadduu raashinka kuu saxan yahay, jimicsigana kuu saxan yahay, inuu miisaan kaa dhaco. maxaa saas u leeyahay? firi, markii uusan jirkaaga helin hurdo ku filan maxaa imaanayo? waxaa kor u kacayo hormoonkaaga gaajada, ghrelin. markuu kor u kaco gaajo badan ku qabanayso, raashin badan ayaa cunaysaa, dharag xataa ma dareemaysid. sababta dharagta u dareemaynin wax kale ma ahan, asigana waxaa hoos u dhacay hormoonkii dharagta, leptin, asigana hoos u dhacay. markuu hormoonka gaajada kor u kaco ka dharagtana hoos u dhaco maxaa imaanayo? raashin badan aa cunaysaa. taasna waxay keenaysaa dietkii inuu kaa khaldamo. meesha sugaysa inuu miisaan kaa dhacana miisaan ayaa kugu darsamayo. hurdo la-aanta waxay kale keenaysaa hormoonkaaga stresska, asigana inuu kor u kaco. cortisolkaaga markuu waqti dheer kor u kacsan yahay hurdo la-aan darteed maxaa imaanayo? wax macaanay kaa qabanaysaa. dee wax macaanna markaa iska badisid maxaa imaanayo? meesha sugaysay caloosha inay kaa jarmato way sii weynaanaysaa. marka dadka inta u badan dietka wuxuu ka khaldamaa habeenkii. hurdo la-aanta ayaa u keenayso. haddaa si fiican u hurdid, dietka inuu kaa khaldamo way adag tahay. intaan coachka ahaa dadkii u badnaa aan arkay oo dietka ka khaldamay ama sii wadi waayey badankooda waxaa u keenay hurdo la-aanta. marka waa muhiim howshaa markaa ku jirtid inaad nasatid, hurdo kugu filanna aad hurdid. tan afraad waxay tahay joogtaynta. dad badan waxay weligood hamigooda u gaaraynin waxay tahay waxaa ka maqan joogtaynta. markaadan wax joogtayn waxba ma isbedelayaan. dad badan waxay raadinayaan training programka ugu fiican, dietka ugu fiican, laakiin waxa ka maqan waxa uu yahay joogtaynta. joogtaynta la-aanteed isbedel ma imaanayo. inaad wax joogtaysid waxaa ka horeyso inaad qorshe leedahay. qorshahaagana waxaa la rabaa inuu yahay mid ku salaysan xaqiiqada. waxaa qorsheynayso waa inay yihiin waxaad suubin kartid oo aad awoodid. tusaale ahaan, haddaa aniga coach kuu noqdo, wax walba aniga aan kuu soo diyaariyo, laakiin adiga wixii aniga aan kuu soo diyaariyey aadan joogtayn u suubin, maxaa imaanayo? waxba ma isbedelayaan. joogtaynta waa waxa keenayo isbedelka. waxa markaad joogtaysid sida loogu talagalana u suubisid wax way isbedelayaan. laakiin wixii haddaadan joogtaynin waxba ma isbedelayaan. howshaa markaa ku jirtid waxaa la rabaa barnaamijka dietka inaad ku adkaysatid. waxaa kaloo rabaa jimicsigii iyo kaardihii lagugu talagalayna inaad suubisid oo sida loogu talagalay u suubisid. markaas kadib wax way isbedelayaan. laakiin week markaa wado, weeka ku xigo waxaa rabta iska cuntid, jimkii aadan aadin, waxba ma isbedelayaan. marka furaha isbedelka waa joogtaynta. dadkan badan aad arkaysiin oo isbedelka suubiyey waxa sabab u ah waxa uu yahay wixii aniga aan u diyaariyey si joogto ah ayay u suubiyeen. marka adiga markaa howshaan galaysid xisaabta ku darso. waxay kaa rabaan joogtayn. haddaadan joogtaynina wax ma isbedelayaan. ogow, furaha isbedelka waa joogtaynta. marka adiga muuqaalkan fiirsanayo, haddaa rabtid samarkan isbedel dhab ah inaad suubisid, anaa diyaar ku anaa coach kuu noqonayo. ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa macnaheeda ma ahan barnaamijkan aan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. wax walba anaa soo diyaarinayo, waa kula xisaabtamaa. mar walba waxaan ku dadaalaa waxaan si joogto ah inaad u suubin lahayd. markaad daacad kaa tahay isla markaasna rabtid isbedel dhab ah samarkan inaad suubisid, waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa
website keena number asoo wici kartuu leeyahay hadaa rabtiina numberka commentiga hoosaan soo dhigaa meeshaas igala soo xiriira aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawateen ha iloobina videogan like ina saartaan comment ka soo bixiseen asxaabtiina u share gareysaan hadaa wali subscribe hina fadlan subscribe dheh subscribe-ka free way aad iyo aad u mahadsantihiin mar koobaad mar labaad mar saddexaad waxaa noo balane muuqaalkan muuqaalka ku xigo ballanteenu waa caafimaad iyo muruq